بل شدا شو مالي بطلان وي كو مهاني بيركاد نوغتال بطلان Marisol, yesan agbosa sahibaha Buraha kutedesan bayreka buhudu Bashalka iyo dalxiska loota gubudlaan bay Kooni utahay, bulshada Somali butlaan way, kuwa mahanayin Berkad, nogatal butlaan Marisol, yesan agbosa sahibaha Buraha kutedesan bayreka buhudu Bashalka iyo dalxiska loota gubudlaan bay Kooni utahay, bulshada Somali butlaan way, kuwa mahanayin Berkad, nogatal butlaan